kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaal guuleed qodobada xilligan barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah doorashada galmudug waxaa lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxaan idin soo gudbin doonaa natiijada siday ku soo dhammaatay iyo weliba khudbay halka laga jeediyey sidoo kale wasiirka warfinta dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdixayir maareeye iyo danjiraha midooda afrika ee soomaaliya ayaa si wada jir ah waxay u fureen shirweynaha midaynta fariimaha wacyigelinta guud ee dalka sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan ayaa maanta waxa ay shahaadooyinkooda guddoonsiiyeen qaar ka mid a ilaa lix xisbi oo ka mid noqon doona xisbiyada kumeelgaarka ah ee qaran qodobada iyo qodobo kale ee aad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeella t v waa hagaagkeen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle kulan wada tashi ah oy ka qayb galeen in ka badan 1000 qof ayaa ka furmay magaalada muqdisho kulankan oo laga hadlayo dib oogista dastuurka in ka badan 100 qof oo ka tirsan gobolka banaadir ayaa ka qayb galay kulan wada tashi oo ku saabsan hanaanka dib oogista dastuurka ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka dowladda federaalka soomaaliya kulankan oo furmay 1 bishan ayaa qaadanaya muddo 3 maalmood ah waxaana kulamo xiriir ah oo suurta gelinaya muwaadin kasta inay si waafaqsan aragtidooda waxyaabaha muhiimka u ah wax ka beddelka looga baahan yahay dastuurka ay aragtidooda kusoo gudbiyaan wasiirka dastuurka saalax jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedka kulanka wadatashiga gaar ahaan mowduucyada ku saabsan maqaamka muqdisho hanaanka qaybsiga khayraadka qaabka doorashada iyo awood qaybsiga markaan taa ka duulayna wasaarad ahaan waxay nala ahaatay inaanu olole bilowno annagoo kaashanayna guddiyadana olole wacyigelin oo dadweynaha bilowno dadkeenu dee dalku dhan ku ku dhaqan yahay dabadana wuu ku dhaqan yahay marka waxaanu rabnaa aalado iyo taba kala duwan inaanu wacyigelinta u sameyno wixii technolojiyad iyo internet iyo haysta aaladahan inay halkaa ka helaan wixii ilaacad laga gaari karana ilaacadaha laga gaaro ololaha wacyigelinta dadka wuxuu kaalin ka geysanayaa hanaanka dib oogista dastuurka iyo waxyaabaha askaas ku ah hanaanka dowlad dhisidda soomaaliya ismaaciil yaasin maxamed agaasimaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ayaa u xaqiijiyey dadka kulan ka qayb galay in ay guddigan u diyaar yahay qabashada doorashada ee sanadka soo socda waxa uuna sheegay in ay yaqaanaan halka iyo isdiiwaangelinta cod bixiyaasha maanta waxaa la yaqaanaa dalka duruufaha amniga la macaamilana iyadoo la qadarinaayo meel kasta oo qof soomaaliya tago oo laga diiwaangelin karo magaalada muqdisho dowlad goboleedyada kulli waa lasoo calaamadiyey sharcigaas hadduu soo baxo qalabkii lagu diiwaangelinahaa dadka in la keeno meelihii la furo operational la noqdo wixii la sameeyo sahra cali xasan oo ah la taliyaha wasaaradda dastuurka ayaa ammaantay kulanka wadatashiga ay ka qayb galeen dhallinyaro aada u fara badan iyadoona sheegtay in dhallinyaradu ay yihiin hogaamiyaasha berito laftirkooda inay fahan ka yeeshaan marka ay fahamsan yihiin ilan waa laisweydiin haddii kaleente dhallinyarada waa mustaqbalkii berito inay iyaga macluumaad helaan ay wax ka ogaadaan
وكو خصبيهين أيغنا واحد تلالو سيئي إنه بوغاس دستور كماركتي إنه فهم في عنك قاتان أخرستان برتان إلا وانولشو دي آيوه سهرو حسين عيسي ووكيل كا ورادة قران كاي أرضي الصماليات أيا شاكتي إن مهم تهاي إن شعبكا لغا تلقليو دي بوغستا دستور كا أينا تلوين كوبيريانا حالي ريدورشو وحادعي سقفي عضاه aydo ahad ognahay uu adkaaday nidaamka ee maxalla arinta muhiimka ah halkan aan u joogno waxa ay ahayd ee dastuurka Soomaaliya soo noqdo mid si dhab ah uga turjumaa rabitaanka umada Soomaaliyeed iyo waxa ay qabaan in aan dabcan talo iyo tusaale ku yeelano barnaamijkaas waxaan aad ugu mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee dawladda Soomaaliya in barnaamijkaasi ay dabcan fududeyso oo bulshadu ay soo jiido talooyinkooda ay ka qorto dabcan ay xeeriso qaybna laga dhigo dastuurka umadu ay wada yeelanayso bilaha soo socda wasaaradda dastuurka oo gacan ka helaysa qaramada midoobay howlgalkeeda Soomaaliya waxay qaban doontaa wada tashi kuwa kale oo ka dhici doona dowlad goboleedyada Puntland, Jubaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug kulamadan dadweyne ayaa waxay qayb ka yihiin hanaanka la doonayo dadka in la baro muhiimada uu leeyahay dastuurka iyo waliba qaabka shacabka Soomaaliyeed ee uga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo aadana wari waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle maskax lagu dadaaliyo ilaan karasho waa ma buruq lagu shaqeeyo ilaan quruxi waa ma gudiga doorashooyinka qaran ee madaxa banaan ayaa maanta waxa ay diiwaan geliyeen ilaa iyo 6 urur oo xisbiyad kuwaasi oo shahaadooyinka ku meel gaarka la gudoonsiiyay ururadan ayaa waxa hadda ka bilaabo noqon doonaan xisbiyo ku meel gaar ah kuwa oo shuruudaha hadii ay soo buuxiyaan loo aqoonsan doono xisbiyo rasmi ah haddaba waxaa ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran biyada sida ku meel gaarka isku diiwaan geliyay ee baahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu waxaan aad ugu mahadcelinayaa xafiiska diiwaan gelinta ee gudiga doorashooyinka qaranka oo shaqada ugu wanaagsan ee ugu badan gudiga u haayo oo aan ka arki karayna mar walba ee la diiwaan geliyay xisbiyada sida ay u amaanayaan iyo shaqadiisa aad ugu mahadcelinayaa shaqada fiican ee u haayaan xagga gudiga waxaan soo dhaweynayaa mar kale xisbiyada sida ku meel gaarka isku diiwaan geliyay waxaan idiin rajaynayaa insha Allah inaad ka gudubtaan diiwaangelinta ku meel gaarka ah marka la bilaabo diiwaangelinta saxda ahna ay u gudbi doontaan insha Allah aniga kama hadli doono sharciga doorashooyinka wuxuu yaalaa aqalka sare doorashada inta badan kama hadli kareyno ilaa iyo sharcigaas la soo saaro oo madaxweynaha saxiixo kadib yaan ka hadli kareynaa sharciga doorashooyinka laakiin waxaa ogsoon tihiin in waddanka hadda marxaladan la marayo uu u baahan yahay inuu ka gudbo marxaladii hore ee lasoo maray uu hadda u baahan yahay xisbiyo iyo qof walba oo Soomaaliya inuu codkiisa dhiibto waxaan rajaynayaa insha Allah in sharigaas markuu yimaadana lagu shaqeyn doono duu Ilaahay raada aad u mahadsan tihiin warkii idinkuma badin doono waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inaad ka gudubi doontaan insha Allah si ku meel gaarkii hadda aad isku diiwaan gelisay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ururka midowga afrika ee amisom ayaa ururka midowga afrika waa miskiisana ururka midowga afrika ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan taageerada ee siyaasada Soomaaliya ay dhanka horumarka iyo waliba doorashooyinka ururka midowga afrika ayaa ku adkaystay inay sii wadayaan taageerada nabadda iyo deganaanshaha Soomaaliya iyadoo jira qorshe lagu dhimayo ciidamada amisom ee jooga Soomaaliya
وصحافيه إسو ساري وقايب سماها نبادا يأمان كميدوغا أفريكا اسميل تشيركوا أيا وحاو موجيه سيدا ميدوغا أفريكا وغاقو أنتهاي تاقرارو سوماليه إيقان لغسيو إن إيقارتو يولكا إيكسينيسو إيقرشها وقتيغا كالقوركا سوماليا هادالكا وقايب سماها أمان كي نبادا ميدوغا أفريكا أيا كسو بحاي مر ولكل ماي قوديغا إسكو حيركا هول galada amisom oo ka kooban abaanduliyaasha lixda dal ee afrika ee ciidamadoodu ka joogan somaliya oo ka kooban burundi jabuuti ethiopia kenya nigeria sri leone uganda iyo ghana sida uu sheegay midowga afrika waxa ciidanka amisom laga dhimayaa kun askari marka la gaaro 28ka bisha febraayo ee sanadka 2020 taasi oo qayb ka ah istaraatiijiyada bixitaanka amisom amisom ayaa hadda waxa ay weeday in qaar ka mid ah ciidamada ka jooga Soomaaliya inay dib ugu celiso dalalkooda taa oo ay ugu goleedahay in amaanka nabadgelyada ay ku wareejiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya idan la filayo marka waqtiga amisom oo hadda lagu kordhiyay ee u ilaato Soomaaliya inay nabadgelyo noqoto in ciidamada amisom ay ka baxaan sida qorshaha uu yahay wili waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle waxa ino soo socda qodob ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyay doorashada madaxweynaha maamulkaasi galmudug oo loo doortay Axmed Cabdi Kaahiye wa hagaagayna daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaarnay Axmed Cabdi Kaahiye qorqor ayaa waxaa loo doortay maanta inuu noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamulka galmudugga doorashada madaxweynaha galmudug oo ka dhacday dhulmareeb ayaa xilibanadu waxa ay cod ugu codeeyeen in Axmed Cabdi Kaahiye qorqor uu noqdo madaxweynaha maamulkaasi doorashada madaxweynaha kuxigeenka dowlad goboleedka galmudug oo idan la guuda galay kadib ayaa waxay ku soo gabagabowday dhulmareeb waxaana ku guuleystay Cali Daahir ciid oo helay 46 cod oo uu halka Cabdiqani Sheekh Cali Diin oo la tartamayo isna uu helay 31 cod hadaba markii codeynta soo idlaatay kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay doorashada qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa u tartamayay xilka madaxweynaha maamulkaasi galmudug iyo waliba kuwa kale u tartamay madaxweynaha kuxigeenka kuwa oo dhammaantood hambalyo u diray ismarkaana sheegay inay la shaqeyn doonaan hoggaanka cusub ee galmudug loo doortay waa madaxweynaha iyo waliba kuxigeenkiisa waxaan halkan ka qirayaa doorashada halkan ka dhacday inay ku dhacday muddadii loo baahnaa muddana loo soo dhabar adeegay hanaankii yagleelka dowlad goboleedka galmudug maanta waxay ii tahay farxad weyn oo laba ilaa waar ah maanta waxay ii tahay galmudug cusub oo horay u socota walaalkay Axmed Cabdi Kaahiye inuu guuleysto hambalya ayaan leeyahay waanan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waxaan soo jeedinayaa inay la shaqeeyaan oo maamulka taabageliyaan barnaamij dowladnimadu ay tahay hooyo iyo aabe waa in la taabageliyaa hanaanka maamulka oo la daadajiyaa walaalkay Axmed Cabdi Kaahiye waxaan kula talinayaa qof kasta inuu garabka u raariciyo oo uu la tashado oo uu soo dhaweeyo nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo basharahu waxyi ku degayo washaawirhum fil amri fa idaa casamta fatawakkal cala allah la tasha ayaa la yidhi asxaabta marka waa inuu cod walba soo dhaweeyaa si hanaanka maamulka uu u socdo oo u dhimriyo arrimka waxa weeye sunnada dowladnimada waxa ah qofkii kaa sarreeyana inaad maaragtay iisheeg amar qaadatid qofka kaa hooseeyana aad la tashatid qofka aad xukuntana aad soo dhaweydid taasaa muhima asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dabshka u soo istaagay waxaan rabaa dadka doorashooyinka dabagelaya inay soo isku hadlayn facebook
شلي وحي يلا فلاق اللي مركب عشرين مركب تقول أسك سحر أنت أسو مركب وقفتك هي رهانتي ولالكي أنا واحد رأي أنا ناس تشجع مادة أنا ناس لا هاي أحمد عبد كاري غرغر قوش الرعضي أغلبية لهاي برمان قوسيي شرف لهاي كرامة لهاي ديمقراطية لهاي أن إلناك أدلين واحد رأي بركور إلتا لأسك وهم بلين برمان قسيدة أي هلاي إلا سيدة كلاشة غيان أو كلاشة غيان أو كلاشة غيان أسأل واحد لي هاي جوش هذا وجوش الجلمدوك وجوش إنه كل واحد بلق هذا يا وضتك يا الدوك هو عدينا إلى حلال هاي وكلش قاين دونا الله سبب توحويا ذلك يديك عد أغلبية هسه هدي الله شق إيوه الله لاك يديف توالق بحياة الله كو قولي الله هاي أديك يبدحون كحيان كذا لمن يرد ليرا وقولي بدار ليالن باتين waxaan idinka rajaynayaa bidaarta galbudugala biisan sida timina uga shaqeysayna aaminno uga shaqeysan oo billahi tawfiq aro hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay qorqor iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo labadaba laba noo saaxiibaday ah waardiin hambalyeynayaa salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatuh madaxweynaha goboleedka galbudug gaariga qorqor iyo madaxweyne ku xigeenka Cali Daahir Ciid صحيح يا اسنا بلي ان لي هي لبدا وا سو دوينيا انت وها كدعي حضره وانا اقبل غوشاس كارين ا علي همبليو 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 السلام عليكم ورحمه الله سحب الجليي قبل كان انه كرو كو ما انت انا ويشو هوغان بس هاول كما داله ولي وا هوغادي uma dhamaanin problemka ama dhibaatada galmudug doorashada maanta halkan ka dhacday kaliya kuma dhamaanayso kuma dhamaan walaalaha la doortay hawl adag baa hortaala oo ah khilaafyada iyo dhibaatooyinka jira sidii ay ku xalin lahaayeen maanta ay qofna kama qarsoona xaaladda galmudug ay ku jirto hadda waqtigan haadirka waxaan markaa oran lahaa bal si halka loo gaaro oo galmudugu ay ugu gudbaan xalaala oo ay uga shaqeeyaan 8 bilood ba halkan la fadhiyay 8 bilood ee la fadhiyay tabashooyin iyo cabashooyin iyo tirsasho dadka qaarkiis ay wax tirsanayaan ba ka dhacay maanta inta halkan joogta waxaan kula talin lahaa inay horta iyagu is cafiyaan dad badan oo dadka kale wax ka tabanaya jooga si ay ugu gudbaan galmudug in xal loo helo anaa ugu codsanaya inay cafis kala qaataan cafiskaasna ay u gudbiyaan inta kale ee walaalahooda waana maasintiin runtii waxaan marqaati karnaa maanta in halkan ka dhacday doorasho fiican waxaan u hambalyeynayaa markale xilbanaanta galmudug oo si fiican maareeyay dadka mushruuciinta ha u kala saaray insha Allah ana gamiga waxaan rajaynayaa guuli barwaaqo iyo horumar iyo in hore loo socdo dadka reer galmudugna gacmo ay isqabsadaan wixii awoodeenaan waa ka geysan doonaa hadaan nolay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalku ku jirto oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto dhowrana dastuurka dowlad goboleedka galmudug dhowrana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo kan qaranka iyo shuruucda kale ee dalka iyo shuruucda kale ee dalka wabillahi tawfiq assalamu alaykum fariid ahaan ma noqon doona madaxweyne ku xigeen waxaan noqon doonaa nabadoon galmudug isku haya insha Allah waxaan ku dadaalayaa doonaa Ilaahay inuu yiraahdo khilaafyada ka jira galmudug sidaan ku xalin lahaa dhinacyada kala duwan aan isugu keenin lahaa anoo kaashanaya madaxweynahayga mudane qorqor
bar labaad waxaan u mahadcelinayaa ciidanka qalabka sida dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan taageerayaasheeda aad baa mahadsantay dhowr qodob isdultaago oo aan isleeyahay waxay maanta u tahay munaasabadan muhiim waxaan ka shaqayn doonaa midnimada iyo horumarka reer galmudug guud ahaan sida ku cad barnaamijkayga siyaasadeed waxaan horseedi doonaa dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo gaarta guri walba iyo goob walba oo galmudug ka mid a waxaan ugu tegi doonaa goobtiisa ama gurigiisa ama meel kasta uu ku sugan yahay tabasho kasta oo siyaasadeed iyo mid bulsho oo galmudug dhexdeeda ka jirta dhammaan reer galmudug waxaan ugu baaqayaa wixii tabasho ah ee dhexdeenna ka jira wada hadal inaan ku dhammaysanno sidii ay qabta shareecada islaamku dhaqanka wanaagsanna uu qabo reer galmudug dantooda ku jirto waxaan ka shaqayn doonaa galmudug karti u leh inay u adeegto bulshada reer galmudug xiriir dhowna la leh dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalka soomaaliya waxaan ahmiyad gaar ah dowladdeedu sii doontaa sugidda amniga iyo gudashada dhammaan waajibaadyadii na hor yaallay iyo kuwii aan ku sheegnay oo aan ku soo sheegay barnaamijkayga siyaasadeed horay usoo bandhigay waxaan u daysan doonaa khudbada inta ka dheer intaas maalinteeda iyo waqtigeeda ku habboon waxaan mar labaad leeyahay reer galmudug meelay joogaanba walaalayaal iscafiya nacafiya aan isu nibaadno aan tashanno aan dhammaysanno wixii dhexdeenna ka jira aan guul gaarno insha allah wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhinaca kale haddiyaan eegno qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka koonfur galbeed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulkaasi galmudug mudane axmed cabdi kaahi qorqoor isagoona ugu hambaliyay xilka maanta xildhibaanada wakiilada maamulkaasi galmudug ay ugu doorteen inuu noqdo madaxweynaha maamuli doono maamulkaasi dhinaca kalena qaar ka mid a mas-uuliin dowlad soomaaliya ayaa hambalyo taa lamid a u diray hogaanka cusub ee maamulka galmudug doorashada galmudug ayaa waxa ay kusoo aadaysaa xilli muran uu ka jiro deegaanadaasi dhowaan ayay ahayd markii ahlusunna waaljamaaca oo ah urur diidan qaabka hadda wax u socdaan dhuusamareeb ay dhowaan sheekh mashaakil al xasan ee ugu magacaabay inuu noqdo madaxweynaha maamulkaasi dhinaca kalena madaxweynihii hore ee maamulkaasi galmudug axmed ducaale geele xaaf oo hadda xilka sii hayo ayaa waxa uu joogaa magaalada gaalkacyo isagoona gebi ahaanba diiday doorashadaasi haddaba waxa uu ka hadlay habeenkii xalay ahaa doorashada maanta ka dhacday dhuusamareeb waxa uuna ku tilmaamay inay lamid tahay doorashadii dhowaan ka dhacday cadaado nala daawada hadalka xaaf uu halkaa ka jeediyey berrito waxaa ka socota doorasho dhuusamareeb sida laleeyahay insha allah waxay noqon doontaa doorashadii cadaado lagu doortay baasto midka la dooranaya waa kii baasto sameeyo cadaado keenay kan ku xigaana waa kii qaabilay oo maxaad xaashay oo markaa taagnaa meesha gacalna waa kii kaloo joogay kama duwanaan doonto mana ka duwanaanayso tii baasto oo la doono weligood waa taqaanaa dowladda federaalku inay dowlad dowlad ka kalisa waa caadi waa caadadooda weeye annaga dowlad baan nahay madaxweyne waa jooga baarlamaanka waa jooga cid wale waa joogtaa ma aha inay dad soo qaadaan oo xamar ka soo daadgureeyaan runta xaafisadooda ka shaqaysa oo yidhaahdaan xildhibaanaad tihiin haddana ninkaan doorta walweligiin ma maqasheen ilaah baan ku dhaashay dadka waa la siiyaa gacan haddii la rabo ha la siiyo hoos ha loo siiyo laakiin dowladdu waxay wadataa xildhibaanadan waxay wadataa madaxweynahan macnaheedu waa maxay waxyaalaha qaarkood wax loo dulqaadan karo maaha wax la dhegaysan karo maaha wax la akhrisan karo maaha dowladdu hebel bay wadataa hebel waa in la doortaa xildhibaanada waa inaan yeeshaa madaxweynaha waa inaan yeeshaa alo dadkana maadigaa leh waa hagaakeen daawadayaal wixii ku soo kordho doorashadii galmudug iyo weliba xaalka sida uu noqon doono waxaad ku daawan doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeen dambe annagoo si toosa aad nogal socon doontaan baraha aan ku leenahay baraha bulshada sida facebooka youtube-ka ee shabelle t v oo hadba wixii kusoo kordha doorashada galmudug iyo madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay inuu noqdo axmed
عبدي كاهي قرقور مدحينها الرسمي جاي مامور كاسي قال مدوك اللي بعنا ذا بارلبان كمامور كاسي قال مدوك دورتين وحات كدا عن دونتان وركنا يبرام شيء يعني ستة سنة وحات روس عن دونتان فيسبوك يوتيوب كشبة لتيفي مسكح لقد دعالي إلا انكر شواما بروق لقو شقي إلا قروح واما gudaan daawadayaal intaas ayaan jecna ku soo gabagabeeyay barnaamijka dirada shabeelle hadii uu barnaamijkan ku dhaafay hadib ku daalacan karta baraha bulshada ku leenahay sida facebook youtube ka shabeelle tv waana kuma sentiin daawashada barnaamijka dirada shabeelle siyaasiyiin madgeliyo assalaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Thank you.